بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على من لا نبي بعد نبينا أحمد وعلى آله وصحبه وسلم. ما أنت لو بيش الطمانات وحانش الصحفية قبل إن حفيزك هيدا ودوينك دولة بوتلان حرونت هذا قروة والصحفية كاس أو قوصة بسن دقنين يوعي قلين عن أتشاهدين إنه بلشدار هير بوتلان كارهان قادي ليدا يوددكا بوتلان كوداقان واستعمالا يجددكا ركابكا جددكا دمان بلشدا سوماليهد وكفا إذي سنة هي جددكا بوتلان سالة سعطان هايدا ودوينك دولد بوتلان هايدا وتحراعيسا وربحينتا هايدا مارينتا حوكتا بيها يرولالكا IMC دولد بوتلان waxa goolada Puntland laga filayaa asbuuca hore ee bisha October hadda aan ku jirno ilaa 6da bisha inay ka daan roobab lixaad leh oo daadad xoog leh ka dhalan karaan oo sababi kara khatar halis keeni karta dhimasho iyo burbur hantiyeed hadda waxa ay wadooyinka Puntland ayada oo ay masuul uga tahay dawladda Puntland iyo shacabka badqabka wadooyinka يا شعب كوسا فريا وحيسدوا ولا صعتي حالة الرواب كم هيجان كأه كدا أيه بطلان أسبوعية دي قدام بيه سلوا جهر تجه وحي دباته طبيعية أما ضيع ضد كيمي أه وح أي هيد وجد جيسا جديد ليدا دباتوين كفتهاد الرواب كدا أيه كان دلنا كره بربر soo gaara jidka sida buundooyinka oo go'a biyo xad dhaaf ah oo maraya buundo jiifyada ayna dhici karto in wadayaashu ay sahladaan kadibna sababto dhimasho iyo maaragtay dhaawacyo soo gaara jidka sidoo kale khatar soo gaarta badeecada saaran gaadiidka waxaan marka rabnaa si aad daraadeed hay'adda wadooyinka dawladda Puntland ayadoo oo ka duulisa khatarahaas aan soo sheegney waxa ay soo jeedinaysaa qodobadan soo socda koow inta lagu guda jiro waqtiga roobku da'ayo in la joojiyo safarka gaadiidka labo inta lagu guda jiro xilli roobaadka gaadiidka waa inay joojiyaan ama yareeyaan safarka habeennimada ah maadaama habeenkii inta uu darawalku uu arkay ay yartahay lagana yaabo in si lama filaan ah ay maaragtay togag ugu soo fatahaadaan ugu soo rogmadaan jidka sidoo kale inta lagu guda jiro xilli roobaadka waa in gaadiidleydu xawaaraha gaadiidka ay dhimaan ayna ku socdaan 60 kilometer halkii saac in baraha kontrolada ay hakiyaan socodka gaadiidka hadii ay biyo marayaan togaga mara laamiga gaar ahaan waxaan ka digaynaa sida toga durdur toga buran toga yelho toga balade oo badanaaba ay biyo badan maraan xilli roobaadyada inta u dhaxeysa wadada garowe boosaaso waxa ku jira buundooyin ama dhuumo pipe culverts ila kun iyo lixdan iyo saddex pipe culverts baa ku jirta boosaaso ilaa garowe oo biyo mareenna ah waxayna u nugul yihiin inay wax gaaraan maadaama ay muddo 30 sano ah ay dhisan yihiin qaybo ka mid ah dhawaan la dayac tiray sidaa daraadeed waxaan gaadiidleyda iyo ama wadayaasha uga taxadirinaa inay si gaar uga taxadaraan jidkaas u dhaxeysa garowe iyo boosaaso inta xilli roobaadku uu socdo. Qodobka lixaad inta u dhaxeysa wadada kala beer xarxar waa dhul hooseeya oo biyo mareen ah. Roobkii hadda kan ka horreeyay waxa uu qaaday gaadiid cannamaleyaal biyo halkaas maray bay qaadeen weliba alaab saarnayeen. Haddaba waxaan gaadiidleyda uga taxadarinaa in xilli roobaadku ay si fiican leh ay wadaas u maraan socodkana ay hakiyaan haddu roob ka da'ayo waxa kale oo jidkaas ku sii dheer laamigii baa laga qaaday
oo waxa lagu sameeyay ii sheeg ee haaqis jidka laamigii hore oo burburay welin laab cusub lama saarin marka inuu gaadiidku dego baa suuragal ah qodobka toddobaad in la dhimo xadka xamuulka baabuurta ee xilliyada roobaadka gaar ahaan aad looga taxadaro oo gaariga alaabta u qaadayo laga taxadaro sidoo kale in uusan gaadiidleyda iyo darawalladu aysan istaagin laamiga oo waxaa laga yaabaa inuu maadaama jidkii aada u qoyay inuu dego oo markaas ay laakiin meel ka baxsan ay istaagaan qodobka u dambeeya in gaadiidleydu la soo xiriiraan iyo shacabkuba hay-adda wadooyinka ama booliiska ama maamulka degmada ama gobolka haddii dhaawacyo ay soo gaaraan qaybo ka mid a laamiga iyo wixii arkaan hadday arkaan maaragtay bundooyin meesha burburay ama waddo qaadantay intaba ay si degdeg ula soo xiriiraan wixii dhibaato waddada la xiriirta oo waxaa nagala soo xiriiri kartaa hay-adda wadooyinka nambarada kale ah eber sagaal eber toddoba toddoba afar sagaal shan laba afar ama eber sagaal eber toddoba toddoba lixdan iyo saddex afartan iyo sideed shan nambaradaas aa nagala soo xiriiri kartaan adeega mareeg ee swib akoont ee bankiga salaam waa adeeg hal akoon oo guud kugu xiraya akoonno kala duwan waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay